Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaalaikum soo yaa soo dhawaada dhamaantiin soo dhawaada war soo yaa dhamaantiin. Waa markali walaalkiin arfatisiyo vlog Stavanger ayaa imaaday magaaladan ku soo ceshay, magaaladan ku soo barbaaray, magaaladan ku soo weynaaday intan kula soo ekaaday. Maanta waxaan idin sidaa vlog yar dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro da'yar ayaa baxayso oo kubadda cagta waxay aadaysaa Bergen. Bergen ayaan soo garaaci doonaa, waa soo duban doonaa, waa soo daangeysan doonaa, lafahan ag dhigan doonaa. Ila socda dhalinyaradan halaal idin baraa laacibiinta yaryar ee da'da yar ee mustaqbalka leh ee Stavanger ka soo baxay. Let's go! Waxaan maqli jiray ilow shadhow waa muumulba waqti yaroo gaaban ayay ugu dambaysay Stavanger oo Red One iloobay oo wax dharma soo qaadanin oo qabowga iga celiya ama roobka iga celiyo. Funaanad yar yaraan soo qaatay shaatiyaal yar yar oo samarka ah hay gu tagnaata, laakiin keligii qarqarooyo abba roobna waa soo socdaa. Aw waa dhacda. Mudane gudoomiye ku soo dhow channelka Arafat CC. Shaqada adag ee qabato waan u jeednaa dhalinyarada inaad isku dubridaysid. Maxaa rajaynaysaa? Waxaan rajaynayaa horta marka hore inuu safarka Ilaahay noo fududeeyo, Bergen aan u socnaa ilaa 4 baabuur aan wadanaa, baabuur yar oo minibus ah iyo baabuur kale oo passenger caadi ah. Dhalinyaradu waa faraxsan yihiin, ilaa tiradeen ilaa 32 gaadhaysa. Bergen waxaan u socnaa inaan soo dalxiisno, talabaadna aan Barooni aan la socdaa kooxda Bergen. Kooxda Stavanger guula u rajaynayay dhammaan dhalinyaradu waa faraxsan. Adiga waxaan ku leeyahay ku soo dhow Stavanger oo ah magaaladaadii aan degnado aad ku guurtay, waxaan rajaynayaa inaad usna kasoo guurtada noo soo laabta inshaallah. Inshaallah. Maxay ka dhigan tahay ahmiyad intee le'eg ayay idinkaga dhigan tahay kulankan? Walaal runtii anaga ka hayad ahaan dhaqaalaha ama barnaamijyada qabna meelo badan aan ku bixinaa, qoysaska Soomaaliyeed oo kale majaanibta waa caawinaa. Dhalinyarada intaan qarasha waxaan u gelinay in maxalida maadaama fasaxa runtii ay ka faa'iidaystaan ay soo nastaan, holiday ay aadaan, runtii wayna istaahilaan. Waana runtii dhalinyaro aad u fiican oo firfircoon. Marka waxaan leeyahay cidii ka fiican waan garab qaban kale. Ugu dambeys, hal iyo labo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maxaa kula dardaarmi lahayd? Dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba waxaan kula dardaarmayaa inay isku duubnaan ama isqabsadaan. Ahmiyadda in la siiyo, in laga guuleystaa dhulkan Ilaahay noo imtixaanay qabyaalada ah. Dhalinyaradana mar walba waxaan kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan. Waa badanaa cudur u badan dadka waaweynka ah, laakiin waxa keli ee ugu faxa waxay tahay inay dhalinyarada ay midaysan yihiin, gaar ahaan dhalinyarada Stavanger ay midaysan yihiin. Anaga iyagana aan si shaqeyno si bulshadan loo caawiyo, dhalinyaradana maxaa la yidhahdaa fursado fiican loo siiyo inshaallah. Waxaa ka mid tahay da'yarta siyaasiyiinta ah ee soo baxayo dalkeennana insha allah uusan huri doonin. Insha allah meel wanaagsan inaad ku hagaajin doontiin aasaaskana kasoo bilowday. Hadda waa kuu jeedaa, nasiib wacan aan kuu rajaynaa. Mustaqbalkana adoo madaxweyne inaan ku wareysto waa rajaynaa insha allah. Anigu siyaasadda ma jecli, falka iyo howlahan iyo hay-adahan iyo in dadka la caawiyo aan jeclahay, laakiin haddii dadda ay ka fursan weysna waa dadaalinaa insha allah. Aad iyo aad nasiib wacan aan kuu rajaynaa. Asalaamu calaykum. Soo dhowow macalin wardi kuu soo dhowow channelka Arafat CC. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عاد بعد ولا سعيد عرفان وها لجن في مجال هذا سوانجر صوب بطلي حوالي وخايف ما تعلينا الناس سنتين هذا إن شاء الله سوف كم أبسط شيء هاي بيرجن هل دير كنا لميرا بيرجن هو أول على دير لي لبس نص الحسن كوم يا مركا هاد كان حوالي كوحد يحسن ماشي أيضا هذا عصر عنا مفهوم marka guula rajaynayna insha allah inta soo naga maqan tahay, laakiin waxaa rajaynayna inaa noo imaatid saasaano kooda rajaynayna guula. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Carifaad waa umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay in aan telefishinkaaga iyo guulkaaga ka mid noqdo. Maanta waxaan u soconaa sidaa u jeeda magaalada Bergen, gaarigaana agtiisi waxaa saaran cayaartooyga labadaas gaari oo kaleete waxay ka dhigiyeen baabuur safar ku dhex doonto. Koox kalena waa imaan doontaa, kubadda ayaa ku soo cayaari doontaa Bergen. Waxaan jecelahay in dadkeena ay soo badin doonaan
guul ay samaynayaan soo hoyn doonaan iyo magacaynta maamulka iyo agaasiga TV-gana aad bay u maasiyay sida ay noo qiimeeyeen oo noogu soo noogu yimaadeen maadsin macalin aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa walaalkay qaaliya aadan wiifow waan idinkugu hambalyeenaya kulankan iyo shaqada aad aga haysiin guul iyo nasiib wacan hey laacibka da'da yar waa kana mustar liwax wasaab wasaab hay miqa gol arjin inaa soo dhalisid ti ti ugu yaraan adi maradona abu dhaafta be pele miya kuya liwax timba weyna waa kana abowe socda idinkugu faaneynaa ilaha iga sareeyo fly me waa warre ya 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 ay marjinisa kulankan guul arjinisa guul daro no ma xisaabsana indhaha faraha ka gelinayna indhaha faraha ka gelinayna dadka soo tokna wala waxa rajeena guul fiican rajeena waxaan u soo jeedin doonaa insha Allah taala ciyaar aad u qurux badan iyo waxyaabo badan oo cusub let's go assalamu alaykum hay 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 allah abay maxaleeda maxaleeda hay wargalay ma noqonaayo farxad farxad hay maxaleeda soo guuleysan sama iska fiin nexant brushan That's what I'm talking about. Sas what? Sas sal lagar ba. Ya ya wa maqlusa. Ya si fana maqlaba. Indha fara kaso gelinina. Let's go. Captain ka kooxda mudana Abu ku soo dhawow channel ka Arfat CC. Maxaa rajaynaysa? Gool always gool man. Absolute. Moodiyar garoodeen en kubadan kulankan aad la gelisin dhigina Bergen. kaliya lab adiyad saas way wa difaac birta ee la loodin karin ee kooxda Stavanger aka van dijk abu king yeah allah abu abd dare warkii si libax ma hada maxaa ma safar loo socdaa sida uu jeedid meesha si fiican kaliya lab asxaabtu waxa leeyahay nala socdo absolute ma harjeenisa guulniyo guul darayga ilaale heer bergen maxaa leedaa iska dul qaata blood maxaa waa cadi midow absolute That's what I'm talking about. Guulyo gobnimo. Ciifka dad yar, Mr. Lee, ku soo dhawow channel ka Arfat CC. Maanta waxa isu diyaarinaysaa kulanka adag ee Bergen dhigina ka hortaga doontiin. Maxaa rajaynaysa? Guulo guulo ina badano. Masha Allah. Sharaf ay ii tahay inaad inta ka soo muuqatay. Sharaf ay ii tahay inaan kula kulmo walaalkay. Nasiib wacan oo ku rajayna mustaqbal aan leedahay walaalkay qaali. Assalamu alaykum. saas way bergen maxaa leedahay bergen waxaan soo socona daas wara tokra ma si santay inaan soo booqto mar kale niyo maanta bergen oo socona bergen insha Allah dad badan ma soo booqto ma weelayo yaa soo booqayna marka kullay waxay tahay inaan wax badan oo aan horay loo arkin inaan soo aragno arjeenina marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inaan la soo laabo doono dowladda insha Allah nasiib waan yaa waynigan yaa walaacibkan oo laacib ah maxalada maxarajaynaynaa bogba maxarajaynaynaa maanta inaan ku raayno degi inaan baashaalna iyo ci Allah nukeer waa dhamaatay sas wariin ninka waa dheer yaba kala baran ugu joogaa baa isgaar buu waa yaaba baa bismillaah war ilmo noqon noo kala hadnay oo noo kala hadnay waxaan joogaa qofka dhalinyarada Soomaaliga dhalinyarada waxaan xiriirnaa qaabka ay raadinayaan halka waxa la soo dhalinyarada dhalinyarada meeshaan ay sijil la isaga dilgareeyaan lagu maweeliyaa talooyin iyo wax walba lagu siiyaa dadka shaqadaas qabtay aad iyo aad ugu mahadcelina xafiiska dabcan waa xiran yahay kufeegii inuu gunaanka Stavanger waa tan abraado laacmiinta ya dhinayo hore waa laga bilaabay sadkay pisa Get on my head.